wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa ururka xamaas gaar ahaan alkhasam ayaa daabacday muuqaal muujinaya weerar culus oo ay ku qaadeen saldhig ay leeyihiin yahuudda islamarkaasina saldhiggaasi ay gebi ahaan gubayaan ururka xesbullah ayaa sidoo kale weerar cir iyo dhul ah ku qaaday xadka yuhuudda lubnaan iyo israa'iil guutada alkhasam garabka militari eedhedhakhaaqiska caabinta ee xamaas ayaa baahiyey muuqaal maanta oo talaado ah kaasoo muujinaya dagaalyahanadooda oo god inay kasoo baxaan weerar culus ku qaaday fariisin ay ku lahaayeen ciidamada yuhuudda galbeedka eres oo wata qoryaha darandooriga u dhaca iyo hubka lidka taangiyada kuwaasoo la arkayey ayagoo u dhakanaya islamarkaasina weerar xoogan ku qaaday marka hore ayay waxa ay kiciyeen diyaarad aan duuliyo lahayn si ay halkaasi u hubsadaan saldhigga inta ku sugan muuqaalkani ayaa waxaa ka mid ahaa sawirro laga qaaday diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn taasoo muujinaysa la socodka ciidamada yahuudda ee fadhigeedu yahay galbeedka eres waxaana xigay muuqaalo laga duubay dagaalyahanada xamaas oo ka soo baxaya mid ka mid ahi gododka dhulka hoostiisa mara oo ay kusii siqayaan ciidamada yahuudda kadibna ay rasaas ku fureen ciidankaasi intaas kadib waxaa bilaabmay dagaal iyo duqaymo xoogan xabadaha iyo darandooriga qoryaha u dhacaya ayaa la maqlay muuqaalka ayaa sidoo kale muujinaya gaadiidka la beegsaday oo dab qabsaday intii uu socday iska hor imaadkaani warbaahinta aljazeira ayaa lasoo dhigay muuqaalkaasi waxayna muujinayaan dagaalyahanada xamaas oo dhiiran islamarkaasina u dhowaaday xerada halkaasina duqayn xooggan gaarsiinaya guutada alkhasaam ayaa axaddii ku dhawaaqday in mujaahidiintooda ay fuliyeen howlgal deg deg ahi taas oo ay ka dambaysay weerarada ay yahuudda kusoo qaadayaan marinka kasa ciidamada gumaysiga israa'il ee u dhow isgoyska beythanuun eres waxayna sheegeen in ay goobta ku duqeeyeen madaafiic iyo gantaalo culus dhinaca kale ciidamada gumaysiga -e ayaa sheegay in ay dileen tiro dagaalyahanno ka tirsan qaar kalena ay dhaawaceen iyagoo intaasi ku daray in ay ku guulaysteen in ay gudaha u galaan deegaanka eres kadib markii ay ka soo baxeen tuneelka furan ee marinka kase ka imaanaya si kastaba ha ahaatee yahuudda meel kasta ayaa laga weeraraya waxay ilaa iminka ay fahmi la' yihiin taa tikada guutada alkasam marna god ka soo baxaya marna gantaallo hawada ugu keenaya dhinaca kale dagaalyahanada xisbulla ayaa weerar xoogan ku qaaday ciidamada yahuudda ee ku sugan xuduudka lubnaan iyagoo u geystay khasaaro lixaad leh warbaahinta militariga iska caabinta islaamiga ee xisbullah ayaa soo saartay shan bayaan oo xiriir ahi oo ay ku caddaynayso faahfaahinta weeraradii bayadbilda metulla albahri jalalam iyo baranid bayaankii ugu horeeyey ay soo saartay isbahaysiga islaamiga xisbullah magaca ebe ayaan ku bilaabaynaa ee naxariista guud iyo mid gaarkaba leh saacadda markay ahayd kowda duhurnimo dagaalyahanada iska caabinta islaamiga ah waxay bartilmaameysadeen qalabkii tighniki iyo basaasnimo ee goobta albayad bilda bayaanka labaad oo ay soo saareen isbahaysiga islaamiga waxay yidhaahdeen saacaddu markay aheyd saddexda galabnimo ee isniintii dagaalyahanada islaamiga ayaa waxay bartilmaameedsadeen qalabkii tignikada iyo yahuudda ay wateen saldhigyadooda halkaasi oo ay si xun u garaaceen geesta kale dagaalyahanada xisbullah ayaa si guul ah ku dah furay oo ay ka takhalluseen weerar gaadmo ahi oo ay ciidamada israa'el ku qaadeen meel u dhow hil kasan ee koonfurta lubnaan maanta oo talaado ah sida warbixintii ugu dambeysay ay ku sheegeen websayteka ay leedahay lubnaan guutada shuhadada xuseen mansuur ayaa fulisay howlgal dhab ahi oo geesnimo leh iyaga oo gantaallo xagaya ku garaacay cadowga waxayna geysteen khasaaro aada u badan sida ay warbixinta ku sheegeen xubnaha feejigan ee iska caabinta islaamiga <laughs> ah ee ciidamada gumaysiga israa'il ee loo yaqaano mujaahidiinta ayaa si taxadar leh ula socdo xadka iska caabinta islaamiga ahi ayaa lagu yidhi bayaanka ay soo saareen intii lagu guda jiray kormeerka waxay si guul ah u soo saareen weerar gaadma ahi oo ay sameeyeen cutubyo militari oo israa'iil ahi oo fadhigooda yahay buurta khasaan oo ku taalla agagaarka goobta al asi si deg deg ahi oo geesnimo leh guutada shuhadada ee geesayaasha xuseen mansuur waxay ku beegsadeen ciidanka cadowga taalo la hagaya islamarkaasina halkaasi jab xoogan ayaan gaarsiinay ayay ku yidhaahdeen xisbullah fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya wararkii ugu <laughs> dambeeyey ayaan kula wadaagayaa maxaa ka soo cusboonaaday dagaalka yahuudda iyo falistiiniinta yahuudda ayaa iskudayi waaysay in ay xalay gudaha u gasho marinka kasa taalada garbaha laga riday ee yaasiin iyo taangiyadooda ayaa isheleelay halkaasi khasaaro xooggan ayaa la gaarsiiyey wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan saldhigyada maraykankaoo kadib markii laga weeraray suuriya iyo ciraaq isla markaasina warbaahinta reer galbeedka ayaa si toosa u soo tebinaysa ayagoo doonaya qaarkood inay qariyaan hase ahaatee sky nius ee ka soo baxa ingiriiska ayaa si toosa u baahiyey in saldhigyada maraykanka la qarxiyay islamarkaasina dad badan lagu xasuuqay netanyahu ayaa afka furtay ururka xamaas ayaa ka soo hadalsiiyey laba gabdhood ogu xihan isla markaasina fariin canaan ah u diray ra-iisul wasaarahooda aan ku horreeyay ra-iisal wasaaraha yahuudda netanyahu ayaa sheegay in aysan jiri doonin xabad joojin dagaalka ka dhanka ee xamaas wuxuuna intaasi ku daray in caalamka ilbaxnimada ahi ay tahay inay la dagaalamaan barbaariyiinta doonaya inay na geliyaan casri mugdi ah iyo argagax leh ayuu yidhi netanyahu ayaa shir jaraa'id qabtay si wada jir ah asiga iyo wasiirkiisa difaaca bilowgii shirkagolaa in xabad joojintu ay noqon doonto isdhiibidda xamaas ayuu yidhi oo aysan dhici doonin in israa'il ay isku dhiibto argagixisanimo iyo wuxuushnimo sida uu hadalka u dhigay netanyahu ayaa waxa uu yidhi xamaas ilaa ay iska dhiibto dagaalkan waawadayna ra-isul wasaaraha waxa uu soo xigtay oraah baybalka kamid ahi oo diintiisa ah waxa uuna yidhi wakhti nabadeed iyo mid dagaalah <laughs> ayaa jiri jiray laakiin hadda waa wakhtigii dagaalka ayuu yidhi yuhuuddana waxa ay wadaysaa inay dagaalanto islamarkaasina ay guulaysato ra-iisul wasaaraha waxa uu caalamka ka codsaday in si deg deg ahay shuruud la'aan loo sii daayo in ka badan laba boqol oo la haystayaal ah isaga oo tix raacaya maxaabiista ay xamaas ku qabteen howlgalkii daadadka alasa ee todobadii oktobar wuxuu intaasi ku diray shirkii uu ku qabtay xarunta ciidamada ee kirya ee talafif in israa'il ay ku jirtay xaalad dagaal tan iyo toddobaadyadii bishani oktoobar isla markaasina aanay iyagu bilaabin dagaalka oo aanay doonaynin balse ay dhici doonto in ay ku guulaystaan isaga oo tix raacaya waxa uu ugu yeedhay تعديد حماس اي كردن كاه ايه عرور تهوين اي ايه رقا ريز الوزارة هيا آمن سن ان يهود اي لد دقا لما يسو عدو غا البحن مدا اساق او انتا قدري ان حماس اي تهي ان لغول حسابتمو وحا او او ييري دن اي جيساتو اي اي برتلمان ميساتو داد كرريد كاهي اه او اي او اديكساتو قاشان بني آدم وحونا كشقينا يا سيدي <متحدث> وعرب تري لها حماس رئيس الوزارة وحو حماس كو ايدي ان مساجد <متحدث> دو اذيك ستو ان اي كو حوجي سقوب هو ذا ملتري <متحدث> ان اي دادك رايد كا اهي كو حيان لباتوين ايو ان اي حذين شدال كا قرقار كبلا ادنما ايو يري جيس تكالا القصام قرب كملتريا دا دخاخ اسلامي حماس ايا باهي موقال لغا سو دو بي اسرائيليين اهو او قصة قصا ايا غو فرين ادرا ريز الوزارة هو دا دل كاسي يهود دا ايا غو دل nin naxariis daran muuqaalka ayaa muujinaya saddex dumar ah oo meel fadhiya isla markaasina muuqaalka laga soo duubay ayagoo fariin cara leh u diray ra-isul wasaaraha dalkaasi yahuudda oo ka codsaday inuu dib ugu soo celiyo guryahoodii si halkaasi uula heshiiyo maxaabiista falastiin u soo deeyo mid ka mid a haweenka maxaabiista ahi ayaa ku sheegtay duubista iyadoo la hadlaysa netanyahu ma jirin wax ciidan ah toddobadii bishii oktobar taariikhda la bilaabay howlgalka al aksa cid noo timidna ma jirto waxaad rabtaa inaadna wada dishaan ayay dhahday taasoo ula jeedo yahuudda soo duulaysa wax ay rabaan annaga oo af duuban inayna dilaan waxay intaasi ku sii dartay dhammaan maxaabiista falastiiniinta aad haasataan sii daaya si annagana noola daayo gabar kale ayaa tidhi <laughs> waa og nahay in la dalalbaday xabad joojin waxaana la rabay in aadna sii dayso waxaa waajib kugu ah in aadna sii dayso dhammaanteen taas bedelkeedana waxaa nagu habsaday siyaasad amni xumo oo adiga kaa timid si kastaba ha ahaatee gabdhahaasi ayaa dhagta dhiigga u diray ra-ysal wasaarahooda dalkaasi yuhuudda dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka